Bismillahirrahmanirrahim. Magacay may balaray Maxamed Mukhtar Sheekh Axmed Sheekh Ibrahim oo degan kaamka Beledul Aamin 3. Asalkay hore may baha ku barakacnay meeliley gobolka meeliley Banow oo hoos koos gobolka Baay. Baahiyaalkuna han barakacnaya may bakumad aha abaar jeed iyo naytiyo hoolagi oo nayto abaar hanoleyti ya asalkan horna meelahan ku barakacnay. Markunu meelaha ku barakacnay may bakoynay gobolkan Baay markunu koyni ku baadahaydo maxallige intii oo nayto halkaasi kaalmaati wala nin gobodeen gadaalkan dambe baaha foolha nin wajahdi anna may bantirooge 3 sano ya gobolkan Baay ka noola asal hore dhalinyarada gaar may baka shaqeysay gaari gacan gaarna may baka shaqeysay dhismadii in adeero nagati lambilan jiili widde lang onayto na fadaw male inta kamarsi un hambana meelo onayto xarumo shagaalada la ku hawla una seena meeleyna nin ku tabe shaqawaytada magaalada ku jirta markunu baadi roogni xoolo jirahayni beerley ahayni galab hiraabti hoolagaano isku dhiisadaani isku daajisadaani galabadii hoobaldeer hanagadaani idoogana wax kanagadaani hoolagaano wala ku maaladaani cadeeskana isku dhamaani xaaladaan oo ka yahayti beerogaan midaasay maasha Allah faylahayan gadaalkan damba quraanki walaagali galadaay dhon baladiiday magaalo baadiyaad hataa subay walaagaseel ku reebi magaaladii dhon halaawtay beerogi gadaalkan damba abaar jeedo ku bahwayti dhabaatadaas meelahan ku bahan ku tabni yabay dhow hala galni quraanka kolba meelo la galadaay la ku kulmaayo quraanka la ka agriisa walaagasay dhomba weydiidi wali oonay tawlin diidin kolba taasay cilmi jana milihi lanki oonay tawdiidiya oo ka cilmi le taasay wal ma ku sheego kor laakiin quraanka la galadaay dadkii niskooyeno geega nabaga la husal eraay balaanti isku sasay mar dheerti la agriisada iyo balaanti haas ku sasay abay haaw ilaahay geeysi la eraay walaagi dhomba la mamnuucay weydiidi wali hindi dadkii meeli maamulku hayaan diidin oo baada fargalatoon adii bal ka dhabaatay aqabadaas meelaysan gobstiyaan ku shaltabne oo bilaahay raala ka nagada may barajeen ani oonayto wal oonayto meelun markuu roogni xooli dhagadaanay xoolagano baabeen horta saasahan ku tabni hoob wal oonayto xoolagi ka adoodno maskalo xoolo tadis nasi ani oonayto meeli ka nagano xoolagi kaano oo dalagalno daajisan way ku yaaba laakiin hoob hadda xoolo banninsiin ani xoolo ku weeladaano ilaahay maswal xoolo ku kasbadaan ku helaana anta lay roogo korna mas ka nagadaan maleelan hoolo xanaaneeyo baradi ibrji miilim roogo kor nolol kaamkan iidan liilit sidiidi bilowta dala dhaafi iida dhabaatanin hayt dhabaatadun hayto may bakumada bi maqabna untum hadda haysana male sisinjir laangan hayt dhalmaan ibrna siyoyta awlaad badana malaria no dhamaayo ita hadda sisinjir laangan dhabaatadeen hayt mas'uul shan god antanin ku godanaaytay shantii god no buusinti walaago onayto ku socdaan UNICEF ku socdaan anta ka hor shan mas'uulood nin dhisan shantii mas'uulood nin dhisi buusimeen ini may bafadaan mas'uuliin nin dhisa sisinjirna nasi biina nasi baana nasi midaas ku baad cunto gargaarna maadana nasi sarsiira jayaan wal barasho toosna hada awlaadin haysadaan male maadi ma haysan diini ma haysan yo dhanba awlaadin oo rafaado hayan awlaad intii wal barasho nin waayaan inta ku tabaan boholo awlaad koolada ku dhuugaan isku daba ku hooyan unago ma argaas lama berbe iduhan kooydan geegisida hadlay magaalada ka dareero la aragaw walaagaysin wal barashalaangan jiit heedo maxalliga may bako odsadaan intii oonayto isgoolaad nin dhisaan madrasooyin nin dhisaan macallimiin awlaad free wal ninka baras intii oo nin gob nin shanang rajayaan haddii oonayto macallimiin link weydine yo dugsil nin fadheena isgoolaad link fadheena mashquul yon nin sooban awlaadan mustaqbal jodamba may lehen dambe doona darbaji fi kooluluug barnaamijle asgari wal naadka goradayaan dad oonayto daljo idadjo wal anfa managada doonaan laakiin haddii oonayto yo wal barasho liin weydiyo isfad madrashooyinka friida nanasiyo isgoolaadka nin soobi in nololiyo in nolol qoysjo yo maaray doonaan rajayaan fariinteynka dambeeyta ana darsada may booheedo maxalliga ilaa iyo oonayto idaacadooyinka may bako odsadaan intii oonayto iyo wal nin gobodaan dadkii oonayto hana booqdaan kama hadsanyin in oonayto adkaan meel dheer nin geedsiyaan hay'ado maxalliga ilaa dawladda jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa ka federaalka in oonayto wal nin goboda awlaad noo halaawo hayta madrasooyin nin dhisa isgoolaadna nin dhisa mas'uulana nin dhisa anti hadda ku baad aafan ma darabahan nin dareerta mas'uulooyin oo buusimeen haddii saroob nin ku kooy saxaradii mas'uulo ka jirtay banaanka bahaas untooyinkii walaagas banoo kala faadayaan anti oonayto udurni dhiyo baa ku absagabna
may barajayaan inti onayto mas'uuliyo onayto nindhis bacooyinkana nasi sinyeerkana nasi awlaadina walbarashan ninka soobi harun caafimaadna nin weydi balaanta xaamalada haddii onayto la gobado inta miisamaan la gobado hataa inti onayto untuna ku heli isbitaalkan gaadahayn number onayto una ambalaasooyinka kula hariiran hataa mahaysana dhabaati foolnin hayta hay-adaha maxalliga inti onayto dhibkaan ilaahay dhaamo kore nin dhaamaan bulshada onayto beledul aaminta tiriika nool an onayto jadonka hadalaw ini onayto walna nin gobado odkaanona meel dheerna ningiisi rajayo insha allahu tacaala